maamulka Puntland ayaa shaaciyay in isbeddel dhinaca waxbarashada ah lagu sameyn doono waaxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay in isbeddel dhinaca waaxyaha waxbarashada lagu sameyn doono wasaaradda waxbarashada maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne Dani ayaa baaq u diray shacabka maamulkaasi oo ah inay ka gacansiiyaan wasaaradda sidii u soo saari lahayd dad waxbartay isla markaana qayb ka noqon kara horumarka dalka. Soo jeedintan la soo jeediyey wixii hadda qabsoomay oo dhan insha allah maalmaha soo socda ayaan ku dhawaaqeynaa. Haddii ahaan lahayd waxa cusub oo la samaynayo, haddii ahaan lahayd procedure-ka magaca iyo sida loo bedelayo, haddii ahaan lahayd sida dib loogu habeyn doono wasaaradda oo loo heli lahaa dad xirfad, maadaama wasaarad xirfadeed ay tahay, loo heli lahaa waxaasoo dhan. waxaana bulshada ka codsanaynaa markaan xirfadda aadi doono waxaa imaan doona habka aan isla naqaano oo wax qaybsiga oo shiddadiisa leh, inaad idinkuna aad mug u yeelataan oo haddii la dhaho booskan reerkeenna joogi jiray annagaan lagu qoro shidda arrinta annaga haysata. waxaan kaloo runtii halka ugu hambalyeynayaa shirkadaha wadaagsan iyo nexom oo halka uga dhawaaqay iyagana inay iskuulaad farsamada ay furi doonaan. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City.